soomaaliya waxay ahayd soomaaliya way burburtay, qabiil qabiil bay u kala go'day, gobol gobol bay u kala go'day. Sidii loo burburayna wax la isaga yimi oo suuriya oo meel maray ama soomaali kuwada kalsoontahay lama arag. Shirka Jabuuti waxaanu leenahay anugu haddaanu nahay sooliya salaag iyo cayn odayaasheedii waxgaradkeedii cid nagu matelaysaa ma jirto. Somaalilandna ma yihin, ma aqoonsanin, waxba lamaanu dhisan. Sharciga islaamku ma naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Dastuurkaan naga dhexayn, taladaan naga dhexayn, maamulkaan naga dhexayn, waxaanu sugunimi caawaanu qaybsanaya ma jirto. Waxaa meelaha naga adaada nin isaga taga oo iskiisaga loo siiyo oo ree hebelaya, ree hebela ma shaqaysa dee. Maanta waxaa la eegayey dadka wixii isku dana inay israacaan, mar haddaanan waxba naga dhexayn oo dastuur iyo sharci iyo maamultoona naga dhexayn, nama matalaan, nama matalaan, nama matalaan. Masiirka iyaga annagaale, talada annagaale. Muuse Biixi waa kii sharci ahaa nimaan ka adkahay, waxba weydiin maayo, isagoo siyaasi nagu ahaa, waxdoon nagu ahaa. Maantana isagaa jooga Somaalilan hormuudka, wuxuu sheegayaa oo aan maqlayay, dad baa nalaga laayay, waxay laayeen xaguugii, isaga dadku leeyahay ma xisaabtame, halaala xisaabtamo horta Isaaq ama Muuse Biixi. Bal inta ka dhimatay intay dileen gaboosfalkay ku sameeyeen inta burburkii waxayd keliya, waqooyigtay ka dhigeen, Kalsaare waxay ka sameeyeen, Sool iyo Xudun iyo Nugaal waxay ka sameeyeen, Muuse Biixi ma xisaabtamin, Muuse Biixi ma xisaabtamin. Xisaab baa loo baahan yahay, Soomaalina way isugu dadishay. Hadduu dowladnimo iyo dan Soomaaliyeed rabana, hadhiga wixii dhintay waa dhinteene, ha ka samro hadda warqadaasa la isugu yimaado, warqada xaashacad. Hadduusan rabo xisaab doonayana, warala xisaabtamo, isaga darac lagu yeelanaya. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay tulliibaa naga dhexayso, waanu isdalay Isaaq, laakiin dowladnimo nagama dhexayso, maamulo nagama dhexeeyo, hurgumadii iyo xabadiina dhex martana weli way iska tallaaba. Shalay baa rag lagu leenayay taleex sooniheeda oo arsi iyo waxay sameeyeen loo leenayay. Nabadeema ma taalo horta. Maxamed Cabdillaahi Furajana waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, wax badan baa dulmi samaysay oo annaga dulmi naga gasha. Suuriya sanaag iyo cayn baa dulmi ka gashaa. Waa maamul weyn, waa dal weyn, waa gobollo waaweyn, waxna waxaad u ogtahay ma jirto. Muuse Biixi baa iskaga gurgurtadasaa oo leeyahay aadna raacinaysaa, war kuma jiro ma nihin. Ha nagu gefin adeer, abta ha nagu gefin. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, waanu ku saboorsannahay. Santa gees waa saboorsannahay, calanka buluuga waa saboorsannahay, dowlad Soomaaliyeed waa saboorsannahay. Laakiin maamul goboleed yaro meelaha warwareegaya oo bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalka dee nin yarina ma wada dhammayn, nin ka aamusayna dee isaguna waa si la mida. Horta halkan anagu waxaanu maanta ka salaamaynaa Soomaali oo dhan oo midnimadeeda aan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu Soomaali israaciyo, annaguna gaar ahaan gartayaanu hadlaynaaye waxaanu iskaga mid nahay inaan sool iyo sanaag iyo cayn shirkaa Jabuuti cid nagu metesha aanay naga joogin maamulkana, sida odayaashaasi sheegeen baanu isku raacsannahay inaan cid nagu metesha jirin, waxba lama dhisan, wax lama lihin. Dad deen Soomaaliland isaga shaqa tegay mooyaane, waliba inta u shaqa tagtayna in iyaga sida ay rabto ugu shaqaysa bay shaqaalayaan, oo shaqada ugu xunbaa saasa. Sida kaleeto marka la yiraahdo waxaad isku tihiin, laysku kaaya kaxaya, la yiraahdo waxbaad wada leedihiin, waxay wada lahaanshu waxa weeye. Soomaalilan marka la yiraahdo gobollada waqooyi la eego, Soomaalilan haddeer dee waa arrin reer ku suntan oo si awr dhinac ka raran weeye. Marka gobollada waqooyi la eego waa shan gobol,
iyo 18 degmo. 18 ka degmo harti wuxuu leeyahay 7. Inta kalena waxaa leh Ciise iyo Gadabiirsay na 3 bay leeyihiin. Isaaq waxaa u soo haray 7 degmo. Marka la yiraahdo marka wax la qaybsanayo horta waa sida. Iyadoo sidaa tahay bal hadda waxay ka cawdaan inay yiraahdaan dawladdii hore dulmi baanu ku qabnay oo ku diidanayn. Bal iyagu haddeer maxay sameeyeen? Madaxweynaha yaale, ku xigeenka yaale, 3 xisbi qaran yaale, 3 taliye ciidan yaale, wasiirada yaale. Waxa weeye sidaas horta waxaba qeexaysa inaan waxba naga dhaxayn sida ay wax u haystaanba. Haddaan wax wada leenahay dee waxbaanu saabo intaan ma yeelanay 7 degmo ayaan leeyahay anaguna 7 aan leenahay. Intaan ma yeeshin haddaan wax wada qaybsan wax la qaybtu naga dhaxayso. Marka waxa weeye arrinta kaleetana dee cid waliba way ogtahay sida wax yihiin. Annagu had iyo goraale waxaanu jecel lahay in Soomaaliya hagaagto. Marka Soomaaliyana waan u ducaynaa Ilaahu midnimada Soomaaliya isu kaayo jeedi. Maanta wax kasta way idinku metelaynaa, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Shirkaana cid nagu metesha ma jiro. Rasuul iyo sanaag iyo cayna sida odayadu sheegeen waxaanu nahay dad jira iyo dal jiraba. Soomaalinimaanu doonaynaa. Marka idina alxamdulillah maanta Soomaalinimada ku soo dhawaado Soomaali dhinaca ka raaco cadaalad xumo waxa intaad fasheen ba fashee. waxaa la yidhaahdaa baaliyiin baxay mana wada oran nin bay yidhina ma wada oran baaliyiin nin maxay ahayd ka tagaynahay marka nin baaliyiin yariyeyna ma wada oran nin maxaan ku raadayay ka tagayna kaba wada tagin baaliyiin horta dee arrinta waxa weeye si kadis iga aniga igu ahayd ana waxaan ka hadlayaa waxa weeye soomaalidu waxaa fiican xaqiiqada haddii laga tago wixii maxaan ku raadaa laga hadlaa waxa weeye waxay noqonayaa wax xaqiiqada ka fog soomaaliya waxa weeye waxay ahayd dowlad bay ahayd qaran bay ahayd sharaf bay lahayd waa loogaa jabhadaha haddeer taagan ayaa ku kacay wax allaale waxaan baaba iyo burburahay ma jirin nimaan la dilin iyo nimaan hoogin sibiil hoolbay noqotay maxaan ku idhaahdaayay nimankii jabhadaha ee dowladda naga riday jaaniskoodii wuxuu ahaa mar haddii maamul maxaan ku raadaya uu meesha ka baxo dowladdii ka baxdo iyagu qabsadaan inay wax dhistaan bay ahayd horta yaa la eedaynaya tan kale aniga waxa aan la yaabanahay gobollada waqooyi ee hadda kuleed nimanka maxaan ku leh soomaalileh anagu waxaanu naqaanay soomaaliya labay ahayd waxaa la idhan jiray nadarayn soodareen suud iyo noord bay ahayd waxaan lala rabaa in marka aad adigu maxaan ku raadaaye aad wax sheegaysid waxaan kugu soo noqon oo xaqiiqo ku dhow inaad ka hadashid anugu waxaa kala geli maayo soomaaliya waa iscuntay waa isburburtay haddii xisaabtan la galo nimaan wax sheegaynayni ma jiro nin fayo ma jiro nin walba la dil anugu waxaa weeye sool iyo sanaag iyo cayn dadka degaan ka mid ahay qabiil weyn baanu nahay weli qabiilkaa weyn soomaalilan markaan ka soo qaado shirarkii la yidhi soomaalilan baa maxaan ku raadayay isugu timid oo lagu ansixiyey soomaalilanimada anugu kumaanaa jirin beesha la yihahda fuqashini beesha shanaad weeye ma saxiixnin guuti kuma jirno kii burco maanaan joogin kii shiikh maanaan joogin kii maxaan ku dhahday meesha la yihahda sool waxaan anagu ku joognaa nabadda anagu yaan dugsanaa nabaddaan dugsanaa anagu waxaan leeyahay riyadaha laga yimaado maxaan ku dhahdayay xaqiiqadaha loo soo noqdo shirkaa laysugu tegay jabuuti maanta waxaan rabnaa shirkaa ee soomaaliyadoo tegi doonta waxaa aad adigu diidaysa haddayan soconayni waa laga hadhaa mare habowga waa laga habaa waxaagu waa inay noqdaan wax maxaan ku dhahdaaye wax laga soo qaado oo saxa oo lagugu garaabo ka baxa madaxda maanta meesha tagtay anagu cid nagu matelaysa iyo cid anagu aanu leenahay weydiin jirtaa midna ma jirto waxa weeye in hadda maxaan ku dhahay safgarasha halkaa ka timaado dib heshiisiin dhabihii ay timaado dowladda maanta taageersan maxaan ku dhahdaaye intaan la gaarin innaga horta degan maxaan ku dhahdaayey reer waqooyiga ahay horta waa inaynu midaysannahay yaad u hadlaysaan yaad u hadlaysaan yaad matalaysaan ma afti baad naga haysataa ma inaga ididirsanay halka sidaa uu sheegay ku dhan yihiin beesha fuqashini iyo beesha dhibaato waa ku dhanta cidi ka maqnaa maanta shirkaa jiraada u qabannay waxaanu sheegaynaa qaadacaynaa musabbiixi waxaan doonaynaa isaga la xisaabtamaa mooda isaga ayaa dembiile ah isaga ayaa dadka xasuuqay wuxuu ninkii yirimi ahaa anigoo waxlayn kara iyo duco qaadan maayo boolba ka yimi musabbiixi anigoo waxlayn kara iyo wax diri kara iyo duco qaadan maayo
isaga ayaan doonaa masbaxaan la xisaabtano ninkaa farmaajana waxa uu leenahay dee waxa ku saaran mas-uuliyad ilaahay baa kuu diin doona waxa uu leenahay dee an waxaan aranaa ilaa hadda sibeesha istaabaa la shegaysay iyaga camal baa waa la xasuuqaya iyaga la shegaysay waa gaar oo waa been arrinta shirka isku yidhaahdaa shanta qabiilo iyo waqooyi shanta qabiilo kuma dhamma ma jooga faqashini ma jooga dhulbaanti ma jooga samaroon ma jooga ciise ma jooga warsingeli isaaqu baa la shegaysa waanu qaadacnay shirka kuma kalsooni ragga xildhibaanada xamar fadhiya ee ka aamusan waxa leh halka maanta halkan ku hayna hadalkiini loo baahnaa in xildhibaanada xamar ee matalaan masiirka ummadda matalaan ka hadlaan laba xildhibaan oo gan matalayaa laga fadhiisan laaya tolada ku joogta xildhibaanada xamar jooga waanu cambaarayna mar dambena waxa uleena xildhibaanada raxmaan raxiim oo sida caaqilka uu yahay khadar uu sheegay oo iga horreeyay hadalka maamulka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay arinta gobolada iyada lagu gorgortamayo waxyaabihii ay saaqdiideen maanta anagu qaadan mayno iyo ay dowladda Soomaaliya horay ugu baabiyeen oo ay dagaal kula galeen marka wixii ayagu diideen anaguna yeeli mayno annagana cid nagu matalaysa ma jirto masiirka ummadda iyada gobolka iyaga iyo gobolada Soomaaliya sanag yacayn anaga iskale madaxweyne adiguna maamul gobolaysiga gobollo badan oo naga yaryar baad maamulo uga samaysay dad aan hoosna uma deegin iyadoo waliba deegaankan aad ka soo jeedayo oo wiil abtilo yahay aad ahayd marka aad baan ugu qaadacsanahay masiirka iyagaana Muuse iyo Isa gacanta kuma hayo marnaba yeeli mayno hadaanu nahay bulshada gobolka Sool sanaag yacayn hadalkana odayaasha way iga dambayn doona marka masiirka iyaga anaga leh cidda lagala hadlayana waa odayaasha iyada iyo waxgaradka iyaga meel aanu anaga isaq wax ku qaybsanayna ma jirto oo aanu ku wada hadalay cidna nagu matali mayso waa ka baxay halkan maanta isugu yimid magaalada Laascaanood dhalinyaradii oqaashii iyo waxgaradkii gobolka Sool waxaan rabnaa inaan ku hadalno ee wada hadal ka socda dalka Djibouti ee la yiri waxa ku wada hadlaya Soomaaliya iyo Soomaaliland ka gobol ahaan anagu Sool ahaan wada hadalladaas waanu qaadacsanahay wax dan ah oo noogu jiraana ma jiro haddii aan nahay gobolada Sool sanaa yacayn waanu ka soo horjeednaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay inta aad qabiil la hadlisid ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay horumar xaalad adag beddel ku jira Soomaaliland anagu ka gobol ahaan ma aaminsanin mana ka shaqeyso gobolka Sool dad Soomaaliyeed baan nahay wada hadalladaasna cid nooma talasoo noogu jirtaa ma jirto baanu qaadacsanahay mana ogelin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddaanu nahay gobolada SSC haddaanu nahay gobolada SSC waxaanu nahay dad nacnuhu aan ka yarin gobolada dalka intii kale marka waxa weeyaan meesha haddaanu nahay gobolada waxaanu ku sabtamaynaa inaanu nahay maamul gaar oo khasmaliyado